gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed siiq ismaan jawaari ayaa maanta soo xiray shirweynaha qaran ee looga arintanayay horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka ka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dawladda Soomaaliya isla markaana muddo 3 maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho gudoomiye jawaari oo xafladda xiritaanka qudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay shirkadaha isgaarsiinta ee yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka isla markaana ay marxalado kala duwan ku soo shaqeeyeen isgaarsiinta waxa uu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah waa kuwa muhiimka ah ma aha kaliya
لكن ولا ريال هي العام مش غير كنا يا هي كان عندي جنو عندي جنو عند ريالو أنا مو كرتم بيه كرسوني عندي سنو ولا تشي واحد لاوي ولا سنين أبو كيف ستو كرسوني سيف وصوب يا دارو ما سنتي وارفع مال sidoo kale waxa xafladdaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle shirweynahaasi uu maanta soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isla markaana looga soo hadlay horumarinta iyo isgaarsiinta tiknoolajiyada dalka waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad Soomaaliya ay qabatay shirkaan oo ahaa shir wada tashi ee qaran aanu maray gudoomiyaha jow aad u wanaagsan waxaanu ku dhammaaday jow fiican shirkaan waxa furay رئيس الوزراء الصومالي أحسن قيره وحنا مانتا سوء حري دمياها برلان الصومالي يدوه حمد الشيء اسمه المباري وحنا سلامي وحنا نوض بالله وزي وزارة دار شير وضا تشي يقول بيهين انت ستيك هولدر اسكلا يكمي بيهين شكتا اسكال سيزة دولة بغلية دي دولة ده وحنا نويشي يمومات الصومالي بحلو قبطه خير الشريعة عن الأسماء وعن إسلامنا هاي وحين عد بالأوضي ودول الملاك أصدح قلب الشريط مت سياسة ده يمت كان عسلين طبعا وحن لنا سمالي ورئي صغطاء وعن سؤال وين إن شركة نوعيدان وكلا عبد الوهاب حسين محدين تيفيقا كلسا مقالة مقدشو